maxkamadda ciidamada qalabkiisda ayaa go'aan ka soo saartay xukunka shan eedeysane oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya. Ciidamadan maanta maxkamadda xukunka ku riday ayaa weerar ku qaaday bar control oo ilaalo ka hayeen ciidamada booliska degmada Beledhaabe ee gobolka Gedo, kuwa oo dejinayay dad mudaaharaad ka dhigiyay qaybo ka mid ah magaalada. Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda. Marka ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dambi muujinta ah ee la horkeenay maxkamadda oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray shanta eedaysane, cadeymaha laga qoray maragga, sawirka iyo xaashida cadeynta dhakhtarka ee dhimashada marxuum Saciid Cali Mursal, sawirka iyo xaashida cadeynta dhakhtarka ee dhaawac muujinta dhibanay Maxamed Cabdi Aadan fuuqyadii rasaastii sababtay dhimashada iyo dhaawaca. Marka ay dhageysatay maxkamaddu nuxurka doodii u dhexaysay xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaaca ee eedaysanayaasha, sidaa daraaddeed maxkamaddu waxa u caddaatay in eedaysanayaashu ay yihiin dembiilayaal gala dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay koow Deble Xooga Cabdi Cumar Cabdi Hurdaaye, labo Cabduqaadir Minjir Cabdulle Qalbi Dhagax. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Saciid Cali Mursal. Sidoo kale maxkamaddu waxay koow Haaruun Cabdiraxmaan Xuseen iyo Maxamed Xasan Aadan iyo Ibraahim Faarax Maxamuud waxay ku xukuntay min 7 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan Racfaan. Wabillaahi towfiiq. Maxamuud Aad, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho.